maqal iyo daawasho wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa dooya dheer media. Waa maalinnimo talaada taariikhdu waa 23/6/2020. Qodobadaad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoga qaranka Soomaaliya taliye Odawaa Yuusuf Raage oo warka soo saaray isqarxintii lala beegsaday saldhigga ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulan gaara la qaatay guddiga doorashooyinka heer qaran Soomaaliland oo ogolaatay qodobkii xasaasiga ahaa ee wada hadallada dalka Jabuuti ee ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo in aan dhibaato loo geysanin dadka u safra xamar. Saldhig ay Al-Shabaab lahaayeen oo ciidamada xoga qaranka Soomaaliyeed ay cagta mariyaana. Madasha xisbiyada qaran oo digniin adag ka soo saartay shidaal baadhista ka socota Soomaaliya. Wararkii u dambeeyay qaraxii lala eegtay xerada ciidamada Turkiga ee Turkisoom ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Qarno. Qodobadaasi waa faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa wararka duhurnimo ee jarnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay taliyaha ciidamada xoga dalka Soomaaliya sareeyay Guto Odawaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyay qarax ismiidaamin ahaa oo saaka ka dhacay bannaanka hore ee saldhigga tababarada Turkiga ee magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Odawaa ayaa sheegay in qaraxaasi laga hortagay isla markaasina ciidamada ammaanka ay toogteen nin doonaya inuu isku dhac qarxiyo dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxay oo ku biiraysay saraakiisha ciidamada xoga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa 2 qof oo midkoodu ahaa arday. Qof xidhan walxaha qarxa ayaa isku dayay in uu soo dhexgalo dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay oo doonayay inay ciidamada ku soo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyay iyaga oo toogtay ka hor inta aan uu soo dhexgalin ardayda, ayuu yidhi Odawaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxani, balse kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerarray caynkani oo kale ah waxa ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Xerada qaraxa lala beegsaday ee Turkisoom ayaa ah xero ballaaran oo lagu tababaro ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ku sugan macallimiin Turkisha oo bixiya tababaradaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan xasaasiya waxa uu la yeeshay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan gaara la qaatay guddiyada diyaarinta xeerka dhammaystirka doorashooyinka, kaasi oo looga hadlayo arrimo xasaasi oo ku saabsan doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan. Kulankani oo ahaa mid aan horey loo sii shaacinin ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee sanadka 2020 ilaa 2021, iyada oo ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Mursal iyo xubnaha kale ee shirka ka qayb galay ayaa si gaar ah uga wada arrinsaday go'aankii ka soo baxay shirki shalay ay yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka ee ahaa in baarlamaanka uu joojiyo howlaha doorashada inta la gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sida aanu xubtani ku helay, wax go'aan rasmiya laguma gaadhin shirkan, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale si loo falanqeeyo go'aanka wada jirka ah ee ka soo baxay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Arrimahani ayaa ku soo adaya iyada oo dalka u galay marxalad kala guura, isla markaasina u socdo diyaar garow ku aadan doorashooyinka sanadka 2020 ilaa 2021, inkasta oo aysan weli caddayn nooca doorasho ee la qabanayo maadaama oo waqtigu u dhammaanayo. Hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa sidoo kale walaac waxa ay ka muujinayaan arrimaha doorashooyinka, iyaga oo horey uga digay muddo kororti ay sheegeen inay dowladdu wado. Dhanka kale, Soomaaliland ayaa waxay ogolaatay oo ansixisay qodob aad u muhiima, kaasi oo ah isu socodka iyo isdhexgalka bulshada oo shirkii Jabuuti looga dooday.
warkooban oo ka soo baxay Soomaaliland ayaa waxaa mar kale looga hadlay wada hadallada toddobaadkii hore lagu qabtay dalka Djibouti. Qoraalkani ayay Soomaaliland ku sheegtay inay ogolaatay in aan la carqaladayn isku socodka shacabka koonfurta iyo waqooyiga ee isaga kala gosha labada dhinac. Qodobkaasi ayaa la xidhiidha dhaqanka waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, balse kuma jiraan dadka ku lugta leh siyaasadda. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wada hadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Labada dhinac waxaa kale oo ay ku heshiiyeen in aan la carqaladayn isku socodka iyo xidhiidhka labada bulsho ee aan siyaasadda iyo siyaasiyiinta aan ku shaqo lahayn ee la xidhiidha dhaqanka waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, si loo xoojiyo nabadda iyo wada hadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay dhinaca Soomaaliland. Marka la eego qodobadii ku jiray war murtiyaadkii ka soo baxay shirki Djibouti, qodobkani waa midkii ugu cuslaa ama ugu xasaasisana, iyada oo ay Soomaaliland tan iyo markaasi ay ka fakaraysay ogolaanshiyihiisa. Waxaana lasoo sheegay inay dan ugu jirtay labada shacab, taasina ay ku qasabtay Soomaaliland inay qodobkaasi meel mariso. Wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo 4 sano ee lasoo dhaafay hakada ku jiray ayaa mar kale toddobaadkii lasoo dhaafay dib uga bilowday waddanka Djibouti. Danka kale, ciidamada xoga qaranka Soomaaliyeed ayaa caagtameeyay xer ay lahaayeen ururka Al-Shabaab isla markaasina la wareegay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgalla ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen agagaarka degmada Bareed Xawe ee gobolkaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday saldhigga ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen tuulada Carra Case oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Beled Xawo, iyada oo ayna si wada jir ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haram Cada iyo kuwa Nisa ay halkaasi weerar ugu ekeeyeen. Howlgalkaasi ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haram Cada iyo ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay gebi ahaanba ku burburiyeen xeradaasi iyo wixii ku jiray iyaga oo la wareegay xerada iyo amnigeeda. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakool Kooke oo horkacaya howlgalladaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay cagta mariyeen fariisimo iyo xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, waxa uuna tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ciidan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ujeedkoodu uu ahaa sidii looga hortegi lahaa weeraro, uu sheegay inay Al-Shabaab kasoo abaabulaan duleedka degmada Beled Xawo. Kooke ayaa sidoo kale u mahad celiyay dadka deegaanka oo uu sheegay inay si aada ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka ee dalka. Weli ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ku aadan howlgalladaasi, balse xaaladda ayaa saka mid aad u degan. Dhanka kale, xisbiyada madaasha qaran ayaa digniin adag ka soo saaray shidaal baadhista ka socota dalka. War saxaafadeed ka soo baxay madaasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay khayraadka dalka, gaar ahaan heshiisyada la xidhiidha arrimaha shidaalka Soomaaliya xilligani oo lagu jiro marxalad adag oo dalku u kala guur yahay. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay madaashu ka walaacsan tahay tartanka ruqsadda 7 xirmo ee ay dhowaan soo bandhigtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaasha ayaa shaacisay in lagu jiro xilli doorasho, isla markaasina ay suurtagal tahay in dowladda wax waliba oo gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololaha doorashada dalka. Maadaama oo dowladdu ay ku jirto xilli doorasho, waxaa halis ah in wax walba oo dowladda gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololaha doorashada taagan, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ay soo saareen madaasha xisbiyada qaran. Sidoo kale, madaasha xisbiyada qaran ayaa uga digtay dowladda dhexe iyo shirkadaha shidaalka in aysan ku degdegin heshiis gadashada xirmooyinka shidaalka waqtigani lagu jiray ee dalku yahay kala guur isaga oo aan dhanna u dhicin sida ay sheegeen. Dhanka kale, wararkii u dambeeyey ee laga helayo qaraax ismiidaamina oo lagu weeraray xerada ciidamada Turkiga ee Turkiisoom ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, faahfaahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraax ismiidaamin aha oo maanta ka dhacay saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, kaasi oo uu fuliyay ruux isku xidhay jaakadaha qaraaxyada, kaasi oo toogasha lagu dilay. Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee saldhigga, gaar ahaana goob ay saf dheer ugu jireen dhallinyaro Layli Saraakiil loo diyaarinayay oo jaamacada ka soo baxay. Ugu yaraan 2 qof oo midkoodu arday ahaa iyo qofkii isqarxiyay ayaa ku dhintay qaraxaas, sida uu xaqiijiyay
afayeenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya ismaaciil oranjo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa facebook. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo badan oo ka dhashay qaraxaasi, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaad ee magaalada caasimada dalka ee muqdisho. ma jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, balse kooxda al-shabaab ayaa inta badan weerara noocan oo keliya waxa ay ka fuliyaan magaalada caasimada dalka ee muqdisho. xerada qaraxa lala beegsaday ee turkisom ayaa ah xero ballaaran oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka soomaaliya, waxaana sidoo kale ku sugan macalimiin turkisha oo bixiya tababarada la siiyo ciidamada dowladda dhexe. dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa isaguna kulamo xasaasiya waxa uu ka wadaa magaalada qardho. madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi maxamed deni oo ku sugan qardho ayaa kulamo ballaaran ka bilaabay magaaladaasi. kulamada oo ah kuwa xasaasiya ayaa waxaa madaxweynuhu u la qaatay odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada qardho. sidoo kale waxaa kulamadaasi qayb ka ah maamulka gobolka bari kan degmada iyo xildhibaanna ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland. intii ay socdeen shirarkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, horumarinta degmada, iyo in biyo xidheen loo sameeyo magaalada qardho si looga gaashaanto daadadka kusoo fataha magaalada oo u geysta khasaare isugu jira naf iyo maalla. siciidani oo madasha ka hadlaya ayaa ka dalbaday ka qaybgalayaasha shirka in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan xasiloonida nabadgelyada. puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay culaysyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo aad u xooggan. aan ku bilowna taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya sareeye guto odawaa yuusuf raage ayaa ka warbixiyay qarax ismiidaamin ahaa oo saaka ka dhacay bannaanka hore ee saldhigga tababarada turkiga ee magaalada caasimada dalka ee muqdisho. odawaa ayaa sheegay in qaraxaasi laga hortagay islamarkaasina ciidamada ammaanka ay toogteen nin doonayay inuu isku dhaqarxiyo dhallinyaro jaamacadaha kasoo baxay oo ku biiraysay saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed. sidoo kale wuxuu tilmaamay in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa labo qof oo midkood uu ahaa arday. qof xidhan walxaha qarxa ayaa isku dayay in uu soo dhexgalo dhallinyarada jaamacadaha kasoo baxaya oo doonayay inay ciidamada kusoo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyay iyaga oo toogtay ka hor inta aan usoo dhexgelin ardayda, ayuu yidhi odawaa. ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxani, balse kooxda al-shabaab ayaa inta badan weerara caynkani oo kale ah waxa ay ka fuliyaan gudaha magaalada muqdisho. xerada qaraxa lala beegsaday ee turkisom ayaa ah xero ballaaran oo lagu tababaro ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ku sugan macalimiin turkisha oo bixiya tababaradaasi. dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa kulan xasaasiya waxa uu la yeeshay guddiga doorashooyinka soomaaliya. guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa kulan gaara la qaatay guddiyada diyaarinta xeerka dhammaystirka doorashooyinka, kaasi oo looga hadlayo arrimo xasaasi oo ku saabsan doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan. kulankani oo ahaa mid aan horey loo sii shaacinin ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee sannadka 2020 ilaa 2021, iyada oo ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya. guddoomiyaha mursal iyo xubnaha kale ee shirka ka qaybgalay ayaa si gaara uga wada arrinsaday go-aankii kasoo baxay shirkii shalay ay yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka ee ahaa in baarlamaanka uu joojiyo howlaha doorashada inta la gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. sida aanu xogtani ku helnay, wax go-aan rasmiya laguma gaadhin shirkan, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale si loo falanqeeyo go-aanka wada jirka ah ee kasoo baxay madaxda dowladda dhexe ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. arrimahani ayaa kusoo aadaya iyada oo dalka uu galay marxalad kala guura, isla markaasina uu socdo diyaar garow ku aadan doorashooyinka sannadka 2020 ilaa 2021, inkasta oo aysan weli caddayn nooca doorasho ee la qabanayo maadaama oo waqtigu u dhammaanayo. hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa sidoo kale walaac waxa ay ka muujinayaan arrimaha doorashooyinka, iyaga oo horey uga digay muddo kororsi ay sheegeen inay dowladdu wado.